maanta waxa joogtaa burka dirineed oo xal nabadeed uu ka socdo bal ka waran aan socdaalka halkan ku soo gartay ee waa dhawahay shabeelle tv ee socdaalkayga wuxuu ku saabsan yahay ee burka dirimeed oo gogosha u dhigay madaxweyne shariif sheekh axmed ayaan qayb ka ahay dhalinyartii madaxweynaha la kulantay ayaan ka mid ahay madaxweynaha hortiisa balan ka qaaday degmooyinka iyo tuulooyinka inaan gaaraan rabaa saaka 8 barkii ayaan muqdisho ka soo baxnay xilligan oo 2 barkii ayaan burka dirin soo gaarnay dhul abaar ah oo jiilaal ah ayaa soo marnay adigu alxamdulillaahi alladhi binicmati tatimu saalixaat adigu dhammaadkii nabadaan ilaahay nagu keenay gogoshiina hadda waan joognaa shabeelle iyo ummadda soomaaliyeed aan u mahadcelinaya waa gartay burka dirineed waxaa taala gogol 2 beelood oo walaal ah oo dagaalamay marka duurka idinkaga aadan ka dhalinyaro ahaan balkawar wallaahi aniga duurka dhalinyarada anigoo dhalinyarada qayb ka ah ayaa haddana ducada ka mid ahay qaybta aan ka ahana waxa weeyaan sida allaahu rabbul caalamiin uu u caddeeyey in dhiig muslim la daadiyo oo alla u diiday u xarimay iyo dhibaatada ka dhalato hadday tahay burburka dalka iyo abaarta iyo colaadda dadkan gogosh u taalo anigu waan ka dhashay oo waxay hadda isku hayaan aan caddeyn karin laakiin jahli iyo shaydaan uu ka faa'iideysanayo ayaan waxaan rabaa inaan aniga mowqifkayga u caddeeyo dadku maadaama ay dad muslim yihiin boqolkii boqol muslima waxaa waajiba shareecadu inay sarayso alislaamu yacluu walaa yuclaa islaamku asagaa sareeyo oo wax kama sareeyaan maadaama marka bulshadii boqolkii boqol ay muslim yihiin waxaan rabnaa dhaqanka islaamku inuu sareeyo dhaqanka islaamku waxaa ka mid ah dadku inaynu isku duulin dadku inaynu isdulmin dadku inaynu isdilin dadku inaynu isxaqirin in yacnii dhulka sida ilaahay uu yidhi ha loo camiro in loo camiro dhulkana waxaa lagu camiraa sida allaahu rabbul caalamiin uu sheegay towxiid iyo cibaado iyo tacliim iyo allaahu rabbul caalamiin ficilka uu bulsho muslima ka rabo iyo dhaqanka bulsho muslima ka rabo ayaan rajayhaa bulshadan oo madaxweynaha odayga uu yahay aniguna aan ka dhashay inaan qaybtayda ka qaato gobolka shabeelle dhexe soo gaartay waad aragtay dhul ballaaran soo martay dadkan dhulka ay isku dilayaanan leeyahay marka meeshaas maxaa kaaga baxay waxaa igaga baxay dadku 700 inay cawaan yihiin dadku carabka ay ka ilaalinayaan anigu herbaadiino waan ahay dadka mujaamaleyana mihi dadku marka dadka isku dilaya dhulkan soo wada marnay waa dad cawaan ah oo waxba garanaynin yacnii alcaqlu ljaamid caqligooda hadduu shaqay lahaay ismay dileen laakiin caqligiyaa fadhiid ah waxaan ka rajaynayaa insha allahu tacaala sida allaahu rabbul caalamiin bulshadu markay isdisho ay talada ilaahay diido waxa ka dhala karaan caddaynayna ummaddu maanta way daaleen kuwa isdilaa daalay ummaddu marka maanta amniyay rabaan iyo barwaaqo iyo dowladnimo idan marka dowladnimada iyo barwaaqadan ilaahay baa gacanta ku haayo marka haddii ilaahay ila heshiiyo ummaddu wax walba helay man wajada allaaha wajada kulla shay ruuxa ilaahay hela ilaahay ka dambeeya wax walbau helaya waman faqada allaaha faqada kulla shay ruuxa ilaahay garab marane wax walba weynaya amnigiyaa la weynayaa barwaaqadiyaa la weynayaa dhulku ilaahay abaaruu ku dhufanaya dhulku maanta ilaahay wuu canaantay dhulku wuu dhintay ma noola marka dhulku dhibicu u baahan yahay ilaahay markuu dhulka dilo wuu nooleeyaa yuxyi larda bacda mowtiha marka dhulka waxyaabaha lagu noolay madarkaa ka mid a madarkuna wuxuu ku xiran yahay toobo iyo istikfaar ummaddow ilaahay u laabato xumaanta banaanka ka istaagto iscafiso cid walba waxa ay qabtay inay walaalkeed u celiso waa mahadsantay insha allah ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab code nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees